بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسور وهذا ورك هبين التلفزيون كرئيس قد بدأت كداون دونتان وحاكم ذا دولدة فدرالك الصومالية أو كهذا شيء ذاتك شعب كها إلا قصاري قري أي كد جنايين حافظ بنغاريا دقمة ودشير قبل كبنادر مفاهيم دراد أو كصباح يا وير القرح اسمي دامين آ ولقو قاضي قري مرتدى مقال ذا دار دارة قبل كجدو هالكاس أو يكسر جنايين مسؤولين كتر سن دولدة فدرالك يكون مامور كتبلان مدحونا جمهورية فدرالك الصومالية وفد وهجامين يو قاري مقال ذا أسمراء عاصمة ذاتك إريتريا madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboladeed dalka oo lagu wado in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay in uu uga furmo shirka golaha wada tashiga qaran dhalinyarada ku shaqeysata bajaajta oo maanta hoggaan cusub ku doortay magaalada Muqdisho qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ay ku daawan doontaan warkeega ku soo dhawaada waa hagaag daawadayaal aan ku bilownay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dadkii shacabka ahaa ee laga saaray guriyo ay ka deganaayeen xaafada Bangaariga ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir shalay ayay ahayd markii ciidamada booliska ay si qasab ah dad shacab kaga barakiciyeen xaafadaasi sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Tatiko Bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saaray talaabadii shalay xisadda ka abuurtay Muqdisho ee shacabka degan guriyaha Bangiga dhexe ee Bangaariga looga saarayay waxa uu sheegay in talaabadaasi kadib uu si buuxda ula wareegay dhulkii iyo guriyihii uu lahaa Bangiga dhexe ee degmada Wadajir maanta ay taariikhda ku aasteysan tahay 13 Maarso 2023 Bangiga dhexe ee Soomaaliya waxa uu si sharci ah ula soo wareegay dhulkii iyo guriyaha Bangiga Bangaariga ee yaalla degmada Wadajir gaar ahaan xaafada Boolxubey ayaa lagu yiri war saxaafadeedka qoraalka soo baxay bangiga dhexe ayaa sidoo kale lagu difaacay qaabkii loo maray banaynta guriyahaasi ee looga saaray dadka shacabka oo deganaa go'aanka la wareegista dhulka waa mid loo maray sifa waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa kale oo uu sheegay inuu dib ula wareegi doono dhammaan hantidiisa kale ee sida sharci darrada uga maqan si waafaqsan sharciga talaabada ay shalay ciidamada booliska sida xoogaa uga baneeyeen dhulkaasi ayaa waxay dhalisay xiisad xoogan iyo hadal hayn waxaana ka mid ah dadka ka falciliyay siyaasiga caanka ah Cali Yar Cali oo si weyn u dhaliilay dawladda federaalka shakhsi ahaan waxaan ku jiray dad badan oo aaminsanaa in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leexan doono waddadii hore looga bartay ee boobka dhulka hantida guud ahaa madaxweyne sharaftaada ilaasho in magacaaga dalka lagu boobay iska diid shacabkana ha loo tura ayuu yiri guddoomiye ku xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir faafahina dheerada ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamin oo lagu qaaday guriga martida ee ku yaala magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo halkaas oo ay ku sugnayeen masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubaland qasaar kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac ayaa lagu soo warramaya in weerarkan oo qarax loo adeegsaday uu ka dhashay sida warkan uu ku faafahinayo Cabdirashiid Sandheere weerar ismiidaamin ayaa waxaa lagu qaaday guriga martida ee degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo halkaas ay deganaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkan qaraxa ay ku dhaawacmeen gudoomiyaha gobolka Gedo mudane Axmed Buule Gareed iyo bandulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamo fara badan ayaa la geeyay goobta uu weerarka ka dhacay iyadoo la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ciidamada ayaa xilligan wixiin ku fuul jigan isla markaana halkan weerarka ismiidaamin oo ka dhacay ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac mas'uuliyiinta oo ka mid ah gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa waxaa loola cararay qeybaha isbitaalada ku yaal magaalada iyadoona halkaas dhaawacyada lagu baxnaaninayo wararka laga helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in gaariga nooca aan xabada karin laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa laguna weeraray guriga martida ee degmada Baar Dheere waxaana halkaas ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo abaandulaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cornel Axmed Cabdullaahi Labaale wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in qaraxa ismiidaaminta ah kadib tiro hoobiyaal ah ay ku soo dhaceen degmada Baar Dheere waxaana guri ku yaala ku dhintay laba caruur ah oo walaal ah halkaas oo khasaare ka soo gaaray gobolka Gedo ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca falal amni lid ku ah iyadoona xilliyada qaar ay Al-Shabaab ay weerar ay ku soo qaadaan sidoo kale dhawaan waxaa halkaas lagu dilay taliyaha nabad sugidda ee gobolkaas Bakaal Kooke iyadoona intaas kadib weerar kala duwan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Gedo wararka ayaa sidoo kale waxa ay
ay sheegayaan in xaalad hadda ay tahay mid degan isla markaana ciidamada ay wadaan baaritaano la xiriira qaraxan ismiidaaminta iyo qaabka uu dhacay duqa degmada Baardheer ee gobolka Gado warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu jiray khasaare xoogan iyadoona hadda ee dhaawacyada ee daldalayaan iyo sidoo kale dadka ay waxyeelada soo gaartay sidoo kale waxa uu duqa magaalada uu sheegay in burbur la xoog leh oo soo gaaray guriga martida isla markaana hadda ay wadaan baaritaano la xiriira qasaaraha ka dhashay weerarkan ka dhacay guriga martida ee degmada Baardheer ee gobolka Gado madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi waxa uu kulamo gaar ah la yeelan doonaa mas'uuliyiinta dalkaas si gaar ah waxa uu kulan ula yeelan doonaa madaxweynaha dhigiisa ah ee dalkaasi Eritrea sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiqaadir Akiila madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadan doonta 2 maalmood waxa uu ku joogi doonaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayadoona uu la kulmi doono dhigiisa dalka Eritrea kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa maanta lagu wadaa in ay u yeeshaan magaalada Asmara ee dalka madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa si gaar ah waxaa lagu wadaa in ay ugu wada hadli doonaan xiriirka labada dal ka dhexeeya arrimaha guud ee gobolka iyo ciidamada Soomaalida ay dhawaan tababarka loo geeyay halkaasii oo tababarka kaga soconayo booqashadani oo ah tii saddexaad oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Asmara ee dalka Eritrea tan iyo markii loo doortay sanad ka hor hoggaaminta dalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ku soo aadeysa xilli dalka ay dib ugu soo laabteen inta badan ciidamadii kumanaanka gaarayay ee dowladda Soomaaliya oo lagu toobaraya dalka Eritrea madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Asmara ee dalka Eritrea kulamadan uu la qaadanayo dhigiisa dalka Eritrea ayaa kulamadoodaasi waxaa inta badan xoog lagu saari doonaa ka wada hadlida iskaashiga xoojinta xiriirka labada dal ka dhexeeya safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Asmara ayaa yimid kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa dalka Eritrea siyaasi Afwerki Eritrea ayaa waxaa tababar ugu soconaya xilligani kumanaan ciidamo ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhawaan loo qaaday ayadoo bilo ka hor la og yahay in qaybo kale hor leh oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan muddo sanado ah dalkaasi tababar ugu soconayay ay dalka dib loogu soo celiyay safarkani ayaa noqonaya kii saddexaad oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Eritrea tan iyo markii dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 15kii May sanadii 2022 iyadoona sidoo kale safarkiisii koowaad uu ku gaaray dalka Eritrea 9kii bisha July sanadii 2022 Cabdulqaadir Akiila Rest TV magaalada Muqdisho dhalinyarada ku shaqeysata bajaajta ayaa maanta hoggaan cusub ku doortay magaalada Muqdisho Cali Saciid Yuusuf Sandheere ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha hoggaamin doona dhalinyarada iskaashatada bajaajleyda waxaana la filayaa in uu wax ka qabto dhibaatooyinka muddooyinkii dambe lagula kacayay dhalinyarada ku shaqeysata bajaajta oo dowladda federaalka ah inta ugu badan ka soo gaaraysay dowladduna ay sheegtay in dhibaatooyinkaasi cid ay kala xaajooto aanay jirin hase yeeshee hadda ay hoggaan yeesheen doorasho si heer sare loo soo agaasimay isla markaana lagu dooranayay hoggaan ay yeelanayaan dhalinyarada iskaashatada bajaajleyda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah xildhibaano iyo mas-uuliyiin hore oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ugu horeyn waxaa munaasabadda furay gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Cadceed Cusmaan isaga oo sheegay in doorashadan wax badan laga sugayo inkastoo ay jiraan dad diidan oo ay jiraan oo maamul in la helo dad dib ku qaba calinka doonaya hadii la yiraahdo inaad wax ku soo kordhisaan oo maanta bajaajka dhibaatada lagu qabo midda ay qabto waxaan ka yareen midda lagu qabo dadka carafu garo oo ku guuleysta doorashada waxaa laga rabaa inay samato bixiyaan ummadana ka badbaadaan iyaguna ay badbaadaan hadii la wadaro qaraado doorashadu waa noo furan tahay dhankiisa gudoomiyaha guddiga doorashada gaadiidleyda ciise xasan fiidow ayaa sharaxay sida doorashada lagu kala guuleysanayo waxaa tartami doona 7 xubnood labo sida la sheegay waa gudoomiyaha koowaad ama gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir waxaa ku xigo labadaas tartame haddii ay tartamaan oo aysan jirin cid tanaasulshay
وحاسكر أسوفي كرتين سيدي أنا نقولش هذا ترتمي هذا بحيث كنا بدأت أنا أظهر ليريا هذه مدهرة كونتون منها لو كونتون يوكو وحاول بوش قادنا عيو أما أقول استو كان أقول استو معناها إسكارس ما قديت بجاجتا إنك عطك اللي يبدأ هري ورد السد حدا رجع كوبات حاسو بحايو تلاتة عضياشة مركز سد حلو قيبيو لبقى قيبات أو كمدة قف أقول استو هذه اللي وايو قف أقول استي وحتر تم الدون ورجع لبات لبدا أقو عطك بدن وحاهر الدونة إسك أقو عطك يا لابد أن نبحث في سكر بدل دوران ديرة إلما أظهر ديرية وحكي حلو دموحان كلابات أو أهل بحب نوت يقومون بقوشود وأظهر ديرية دورشادي مانتا أو أي عديين إلا إيو كنتن يكو إرقو أو وكيل كاها بجاجلي الصوماليات أي وحكو قوليستي مشرح علي سعيد يوسف سانداري أو هلي عدد قاري يا أفرتن إليح عد هالك مشرح على ترتمي أو إساقنا لغو مقع أبا عبد الفتاح حرسي أو هلي سدح عد أو كليا سيدا وكل واقعي قدوميها قدقة دورشادة وحا عدد سي أرقادان كنتن يوكو إرقو أو وكيل كاها بجاجلي ده قبل كبنادر نيكا لجيرا هدو عبد الفتاح وحو هلي سدح عد نكذا علي سعيد يوسف وحوهري أفرتن يليه عط وحانا قحو ماضي لابا عط سيادرتد ودوك الدرشاد بجاجليدة وحو أغانسلي وأغانسلي قدوميها بجاجليدة مدانة علي سعيد يوسف أمباليو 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 ما شاء الله مبروك لنكا كلي قدومي كوحيينك كواد ee gudiga iskaashatada gaadiidleyda ayaa waxa ku guuleystay Ismaaciil Ukaasha Cabdi gudoomiye ku xigeenka labaadna waxa ku guuleystay Cilmi Makaraan Guuleed sad maqleysan waxa tan asulay Liban Abdinaasir Hussein oo tan asulay murashii ee tartamayay Cilmi Makaraan Guuleed Cilmi wuxuu ku guuleystay وكانك دمك حانك اللباد إسكاشتوينك بجاشتا قبل كبرادر أمباليو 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 ودومية على السعيد يوجد دمك حانك كوباد إسماعيل إيوه علمي لما أنتين بوحان إذا لان هاي حلك ألا إذا لقى هذا حلبان عمر شريف جاك واسمون كتر سنبارلوانك صوماليا قارهان أقل كهوسي سيدو كلنا كجيرا قدقة قادي الليدة بارلوانك أيا دردار وجيدي بجاج الليدة iyo gudiga la doortay ba isaga oo wax laga xumaado ku tilmaabay dhibaatooyinka ay askarta dawladda u geystaan dhalinyarada bajajleyda ah waa ognahay ciladaha meesha ay ka jiraan waxa waay ama wasiir ama xilliban la wardeenay idinkiisoo xuro inuu bajajka xabad iska gareeyo waa dhibaatada jirta koowaad xabadaas waa marqaansan ama si kale waay bash madaxu jibina wasiirkaas waxa laga yaabaa inuu ka tago ninkaas inta ama aanan maxkamadda soo istaajin ama aanan meel la keenin marka anaga baarlamaan ahaan doorkeena waxaan diyaar u nahay waan diyaar u nahay ilaahayna la og yahay inaan idin hor kacno idin hoggaamino aanan mararka dambe aan ilagu xad gudbin aku soo haray gudoonka la doortay ee maanta maamulka gobolka banaadir وزارد جديد وحنقع الصنع إن بلشان إسأباب وشيء جهد جلسي إن أقانص دق دقة أسيس وحنذين بلن قادنا وإلهنا لوجيه أن ذلك يدتك الدين تودارنا حواي ليجين ليجين وانا دبا مردم بإن سنصون نقول نقول أيام هرنا واكشجني برلمان كده حديثة أنا كهلي عند أولش دروج استياشة ودوين كل سو استاجنا يو هلا كده قاجيو ده نظيف هلا كأنه لقد ده دنا وارتين وحكل لقير رجل وزارة نوكهلي دمياها قبل كبنادر نوكهلي مركو حربنا مالن الله مالن تي إن شاء الله مسونا نقول دونتو وكان كانوا حلينا هاي
maalintii ama bajajleeda dhibaato soo gaarto ama ay cabasho imaado si daaradeena noo soo gudbisaan haduu wasiir yahay haduu madaxweyne yahay haduu ra'iisul wasaare yahay ciidankiisa in laysla duugo yarka la dilo iyo kan dilo hal maalin laysla duugo oo aanan micnaha ka ogolaaninba in aan sii sugna xataa bil waa in labadooda laysla duuga markaas waxaa yaraanaya dilkana waa yaraanaa dhibkana waa yaraanaa haddii labadooda hal mar laysla duugo. Cabdi Faarax, Rice TV, Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa in shirka golaha wadatashiga qaran uga furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Shirkan ayaa wufuud ka qaybgalaysa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay yihiin kuwa kusii qulqulaya magaaladaasi uu shirku ka furmayo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa la filayaa indhankooda ay halkaasi tagaan. Cabdiqaadir Akiil ayaa warkan mar kale eegaya. Wararkii laga soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa ku warramaya saacadaha soo socdo in la filayo in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay tagaan wufuud kala duwan oo ka qayb gali doona shirka golaha wadatashiga qaran oo la filayo in uu ku qabsoomo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle ayaa la filayaa in ay tagaan magaalada Baydhabo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo lagu wado inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale aynu helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani uu diiday ka qaybgalka shirka, iyadoona diidmadiisa lala xiriirinayo tabasho uu ka qabo maamulka uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay macquul tahay in shirka uu kaga qaybgalo aaladda fogaan aragga ee loo yaqaano Zoomka. Shalay gelinkii dambe ayaa waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed gaaray wafdi hordhac u ah madaxda ka qaybgalaysa shirka, kuwaasi oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xarun kumeel gaar ah oo maamulka Koonfur Galbeed ayaa aad loo arkayay, waxaana magaalada lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed goobaha qaar in ay baaritaano ka sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya. Si kastaba ha ahaatee, shirkani golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in uu dhowaan ka furmo magaalada Baydhabo iyo xarunta gobolka Bay ee xarun kumeel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulqaadir Akiil, Rais TV, magaalada Muqdisho. Gudahana daawadayaal warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rais TV, wanaagsan tahay nabadgelyo.